Ambassador Suur Xasan Abiibo oo ka mid ah xisbiga mucaaradka wadani oo magaalada Hargeysa kula hadlaysay telefishinka Star ayaa markii ugu horeysay waxan wax ka weydiiyey mustaqbalkeeda siyaasadeed iyo halka uu socoto iyadoo tilmaantay inay tahay xildhibaan u sharxan doorashada golaha wakiilada Soomaaliland ee soo socota. Ambassador Suur Xasan Abiibo hadalkeeda way sii wadatay, waxaana ka hadashay horumarro kala duwan oo ay dalka ka wado oo ka mid ah dhinaca ganacsiga. Waxaana tiri inay soo gudbiyaan ba doonaya in maxay hayday in kootada loo soo gudbiyay. Waxa kaloo jira markasta oo wax loo baahan yahayna gabadh baa laga doonaa, oo hadday guri tahay, hadday maxay hayday in wax tarid tahay, hadday tahay inaan nin la soo saaro. Marka imika waxaynu gaarnay taymkii inagu aynu wax doonaynay, aynu wasi soo saaraynay, aynu kala dambeynaynay. Waxay laynagu akhriyay maskaxda laynaga akhriyay hore ya aan maxay hayday aanay shaqaynaynin. Marka anigu marka businesskana waxaan doonayaa inaad soo gashaan, marka siyaasadda inaad soo gashaan, marka maxay hayday gurigiihiinana inaad haysataan iyo caruurihiin iyo reerihiinana inaad haysataan. Ma kulihii siyaasadda soo galo gurigaagi ka soo baxo waxaan samee. Marka waxyaabaha qaar anigu dumarku waxaan ku waaniyaa inay gabar kastaba gurigeeda haysato, intay haysan karayso caruurteeda haysato, waxna doonto qofkii dee ilaahay tsunami ku kiciyey oo dee ay kala kaceenna dee waxba maaha, you know, maiskaagaagis. Laakiinse anigu my opinion waxa weeye inaa guryaha la haysto dee dhala nagaga cararin. Marka calaa kulli xaal waxaan idin leeyahay anigu markastaba gabadhu waa inay strong ahaato, waxaad heshana aad haysatid xaqaagana doonatid. Sidaa awgeed ayaan xildhibaanaa xildhibaannimada anigu isugu soo sharaxay inaa gabdhaha wax kasta oo dhibaatooyinka soo food saara aan daboolo intaan karayo, waayo anigaygan kula hadlaya dhibaatooyin badan sida doontaba ahaatee way soo food saareen. Intaan dee gabadh anigoo kala unba aan kala sheekaystay oo aqli badan oo iwaanisay, aniguna waxaan jecelahay marka aynu xanaaqno waxyaabaha aynu sameynay inaan ku kicinay aan si cilmiyaysan waxaynu u doonano. Marka that's why aan idin sheegay oon leeyahay aynu waxaynu doonano gooni isku taagno, qofkii sibor inaga doonayana inba condition waliba ku xidhnoon kuna markiini waan soo saarnay markaygana soo saara. Horta magaceeda waxa la yidhaahdaa Bordery Mills, laakiinse Bordery Mills waxa weeyaan soo saaridda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Marka calaa kulli xaal imika dee baryahan oo dhan bi waanu wadno iskuma cusbin, meelo badan ayaan soo marnay. Meesha ka bilaabantana dee kanadeedahay weed ogeedeen arrimahaas soo dhami waxaan usoo gudubnay facekaygii labaad. Yurub baan horta aada usoo marnay imika, dee waanaanu ka dhaadhicinay aniga iyo maxay ahayday tiimka oo dhami. Insha allah bidmillaahi kariinna waxa weeyaan dadka sidii aan ugu sheegnay uga dhaadhicinay ayay u qaateen, waayo dadku waxay ogyihiin wixii dalka ka soo baxa uun inay inagu leenahay. Marka anaguna sideedaan ugu sheegnay warshadan idinkaa leh. Ambassador Suur Xasan Abiibo hadalkeeda way sii wadatay, waxaana ku bogaadisay madaxweynaha Soomaaliland kootadu dumarka u xidhay iyadoo ka hadashay inta badan xuquuqda dumarka, iyadoo ka hadlaysana waxa ay tiri overall dee waxa weeyaan laakiinse marka laysku wada geeyo horta nabad way jirtaa. Dadka qaar waxyaaba badan oo markaan dee horta airport kasoo degay oo madaxweynaha la amaanayana waan maqlayo, oo aniguna aan ugu mahadnaqayo aan leeyahay waxyaabihii dowladda laga dhacay soo celisida airportka iyo haamaha. Qaar kaloo badan madaxweyne waa lagaa sugayaa. Marka calaa kulli xaal maasha allah maxay ahayday waxa aan jecelahay inaa maalin dhow aynu aragno inagoo isku filaanay xagga wax soo saarka, xaggii dhaqaalaha, maxay ahayday dadkuna ay is wada aaminaan. Waxyaaba badan baa iska dhaca moogtahay oo marka qaarkood wax badan waqti adag baa la soo maraa. Waqtiyada la soo maro qaar waxbay helaan oo dee wixii lagu halgamayay way gaadhaan sida madaxweynahoo kale. Qaarna dee may gaadhi iyagoon haddana maxay ahayda waxaas way dhaceen laakiinse may dhicin, meel wanaagsan bay soo gaadheen. Marka anigu waxaan jecelahay qofkii sanadkan madaxweynaha helayna inaan loo hambaliyo, inteeda kale sugaysana xil sugayaasha ana aan sideed u doonano oon dadkayagii isku keenno oo maxay ahayda wax wanaagsan u sheegno inaan maanta kana leeyahay berina aada soo bixi karaysid. Waxaan idinku waaninayaa dhammaan maxay ahayda bulshada Soomaalilandna inaan isku duubnaano
madam ayuu caduuyo badan leenahay oo daafaynay naga soo wada eegaya oo jecel inay naga isku dhacno in meeshina yar in ilaashanayna xumaato oo aynu inaga dhexdeena inaga dhexdhacdo marka bal insha Allah bidmillah kareen anagu dibad mar ku maqanay meeshan aan u soo cararna hadaan u xalna halkan baan u keenaa waan doonaynaa inaan u soo noqono waan rabnaa inaan caruurteeda ee maxay heeday ku qarsano insha Allah future ka Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.